mu'asasada Daarul Qur'aan wal Culuum oo dhismaheedu soo socday muddo 5 sano ahna xarun u gaar barashada diinta Islaamka ayaa maanta xaflad xariga looga jarayay waxa loogu qabtay goobta xaruntani ku taalo oo ah duleedka Muqdisho ee deegaanka Caalasha Biyaha gaar ahaan dhabarka dambe ee xaafadda Jabadkeel. munaasabadan ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay isla markaana lagu daahfurayay xarunta diiniga ah ee Daarul Qur'aan wal Culuum ayaa waxaa ka soo qayb galay culimadiin, siyaasiyiin, ganacsato, dhaqaatiir, waxgarad iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ay bulshadu ka kooban tahay. ugu horeyn waxaa xafladda kelmado mahadcelin ku daahfuray Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo kamid ah culimadiinka Soomaaliyeed. mawduucuna waa furitaanka mu'asasadan. waxaan markaa mahadcelinaa mar labaad mashaayikhda, odayaasha nabadoonnada, ugaasyada, dhaqaatiirta, siyaasiyiinta dama Caalasha Biyaha isdhiin siyaasi ma tago siyaasi waa jooga siyaasiga macnaha waxa waa hadii uu khayr sheega khayr waaye siyaasi min diin anaga jaamacadaha ku qaadana waxa kale madceelna bahda iqtisaadka ama businessmanka on jacalnahay bunuugta banku salaam iyo shirkada weyn oo kahrabada beeka iyo inaga la joogan yaani in dhaqankii waana la joogan sheekhu hadda waa sheekhul caam mufti Sheekh Maxamuud maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo xafalaadka isku arki jirin oo gurubyo kala ahaa inay sheekh isugu yimaadeen marka kaftan hayga aad marka sheekhu waa sheekhul caam culimadeennana annaga ururna maaha tacasubna male fikri ururna kuma xira hadafkoodu waa alkitaab wa sunna ala manhaj wa dariiqat salaf salih. sidoo kale intii ay socotay munaasabadu waxaa madasha hadallo kooban ka jeediyay qaar kamid ah martidii goobta lagu casuumay. sheekheena Sheekh Maxamuud qofka markii Ilaahay uu doorto waxa Ilaahay jeclaysiiyaa cabsida Ilaahay markuu cabsida Ilaahay jeclaado waxa loo fududeeyaa Ilaahay sidoo uu cabsan lahaa markii cabsida uu macna hadana loo fududeeyo waxa Ilaahay ugu daraa qabuul si uu arko wixii Ilaahay uu ka bariyay Ilaahay inuu siiyay adduunyada aakhirada lama gaaro Ilaahay. sheekheena Sheekh Maxamuud Ilaahay horta umrigiisa ha dheereeyo wuxuu ku dadaalay qof arkayo qof yaqaan iyo qof aan aqoonba inuu gaarsiiyo intii karaankiisa wuxuu diinta ka yaqaano quraanka axaadiista caqiidada iyo wax kale oo ka sii badan iyo inuu tuso dhaqanka muslimiinta iyo muslimiinta wixii lagu yaqaanay wuxuu sameeyay wax weyn oo aad arki kartaan adinkaba Ilaahay inuu aqbalay dhulka intaan la eg oo baaxadaan la eg inuu inta u qasto asagoo oo kaligiisa intuu Ilaahay gacmihiisa kor u qaado uu yiraahdo Ilaahayow meeshaan baan u qastay waxaan rabaa wax Ilaahay oo agtaada ku fiican oo muslimiinta anfaca Ilaahu inaan ka sameeyo Ilaahu karsi waxaan u jeednaa Ilaahay inuu karsiiyay una fududeeyay una taamiyalay waxaan leenahay dhamaantayo alxamdulilaahi rabbil caalamiin. marka anigu warka idinka bari maayo waxaan la hadlayaa dadka oo maanta ilmaha meeshaan inay ilmo la yimaadaan ma taqaana ay u suura galayso waxaan u sheegayaa Sheekh Maxamuud saad idinkuba la socotiin Sheekh Maxamuud anigu 2007 anoo Sacuudi Arabiya jooga waxa la diiday lacagtan lacag Soomaalida xamar laga diiday la qaadamaya leeyahay dad dawladda ku jira hadlay dad banaanka jooga hadlay culimo badan hadashay Sheekh Maxamuud oo Cabdil Ariif hadlay wuxuu yiri lacagtan lacag kale ma haysatiin idin lacaga wax inta ka helaysiin wax lagu bedesho shacabku qaata dadkii shacabka ay haday warka Sheekh Maxamuud maqleen ilaa hadda idoo ebra oo hadda caliya oo wax markaas waba kala soo ciib lahayd oo hadda kala soo lahayn ilaa hadda saasa lagu qaataa marka waxaan rajaynaynaa ninka awlaadiisa meeshaan la yimaad dadku waa kala nasiib badan yahay ninka awlaadiisa meeshaan la yimaad inay diinka sidii dadka Soomaaliya oo dhan say u maqashay warka Sheekh Maxamuud inay cilmiga Sheekh Maxamuud u qaadayaan iyo intii ma taqaana wax la qabaysa marka waxaan dadka u sheegaynaa maadaama Soomaaliya oo dhan ay maqashay warka Sheekh Maxamuud oo waxana keenayay aniga ma taqaan sida hadda ay aniga ila tahay sheekhu ikhlaas waa wixiisu waxa ikhlaasana Ilaahay makhluuqiisa waa ma taqaana waa ku anfaca marka sheekhu wixiisu waa ikhlaas waxa ikhlaasana Ilaahay ummadiisa waa ku anfaca
haddee dadkiina wacdaayay oo mataqaanaa waa iga soo hormareenoo hadda dadka waa la iswacdiyey wax kaloo hadda saas oo dhiman male anuguse waxaan idiin sheegaa sidii dadkii kunka diiday u qaateen in sheekh maxamuud hadduu u amray ay qaateen say warkiisa u qaateen ummad sheekh maxamuud intii warkiisa maqashanay u qaadaysaahe dadka ilmahooda meeshaan hala yimaadiino si ilaahay mataqaanaa ugu anfaco diinkan yacni ikhlaaska oo sheekhaan iyo intii la jirta ka socda assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu sheekh abuukar xasan maalin oo ka mid ah culimadiinka ugu magaca dheer Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in furitaanka xaruntani ay tahay guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed maantay waxay u tahay guul Soomaaliya oo dhan waxay u tahay farxad weyn iyo guul weyn oo ku soo biirtay waddankeena Soomaaliya mu'assasatu daarul qur'aan waxaa juhdi dheer iyo waqti fara badan iyo hanti fara badan iyo maskax badan geliyey sheekheena caalimka ah shaykhu Soomaal الذي نفع الله به العباد والبلاد شيخ الصومال الشيخ محمود وعبد الله عريف ورنتي مؤسسة دورك أحرتي ما أنتنا إتاجنتهاي ما أنتي لفوري لو حفلديني حرق لجري إنك دم حينوتهاي ما أنتي أن ولا فرح سنهاي قفل بقى إيمان له وصومالي oo daawada ama dhageysta ama ka qayb gala waxa ka bogsanaya booga fara badan oo uu dareemay laana waxa way wadankeena waxaan ognahay dhibaatooyin fara badan inay wadanka ay haystaan dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwa diineed iyo kuwa dhaqan intaba inay wadanka ay haystaan ilaahay dhibaatada naga dulqaado ilaahayna subhanahu wa ta'ala maantay مؤسساتنا أن نفرينه يوم الفرج إلهي نوغدقو مالنتي سومالي ودن فرج يا فرحد يا نصري إلهي وفر الأمانة الله نوغدقو ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay aasaasaha xarunta daarul quraan wal culuum sheekh maxamuud oo cabdulla cariif oo saameyn wanaagsan ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed waxa uuna mahadcelin kadib sheegay in ujeedka xaruntani uu u furay ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa diinta islaamka marka ugu horeysa jamaahiirtan acyaantii dadkii Soomaaliyeed oo ku noolay wadankan kuwii ugu horeeyay ugu waaweynay ugu khayrka badnaay ee maaragtay halkan aan ugu yeernay na soo ajiibay ilaahay ka sokow aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna marka ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala midda horeysa waa mahadcelinta iyo soo dhoweynta sida aan arkaayo ummaddii inti maaragtay ugu mudneeday maanta wayna soo ajiibeen ilaahay khayr haydin siiya marka hore oo ilaahay jannaatu firdaws ay isugu kiingeeyay sidaan oo kale waxaan idiin sheegayaa meeshaan mu'assasadan horta meeshaanu maraaxil waaye marka ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo ku taam yeelay kabacdi hadda waxa weeye waanu sii hawoono waxaan ka bilownay oo qalbiga naga gashay war ilaahay quraankiisa haddii lagu kor yeelo oo halkaas la hiigsado waa la gaaraa laakiin haddaan adduunye ka bilowno iyo waxyaabo kale waxaa laga yaabaa inay maaragtay nagu cuslaato maxaa yeelay rasuulkeennu yuri calayhi salaatu wasalaam xadiis xadda sanadkiisu wanaagsan yahay oo abu daawuud iyo tirmidi ay wariyeen إن الله يرفع هذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين إلهي كتاب كان أمضو كرؤ لغاية ضدنا إلهي هو صوغ لغاية مركا أقوام مركا إلى فرد إيا قوم جمع إيا فرد إنت ووالاد هذه قرآن كان إلهي قرآن أقادنا إلهي كرؤ لغاية الدنيا آخره هدان هو صوغ لغاية إلهي هو صوغ لغاية مسلمين تعالمك زمن هراء فق إيا هدوا oo la joogo xaariyan ah dhibaatadana haysata waa inaan quraanka ilaahay kor u qaadi la'nahay oo kitaabkaas ku amal fala ilaahay yaan nalaka la'yahay oo laysu ag joogo qodob hebel maxuu qabaa iyo xeerka hebel la yiraahdo laga doodaa iyo fulaana la yeelaa iyo in ilaahay maalin walba noogu sii caruuhay
maalin wala ilaahay noogsii caruwa markaasaa dhibaatadii sii bade dhibaataduna waa imaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala iska ilaalshow dhah ilaahay fidna sababkeeda aan asiibaynoon ku dhacaynin dadkii sameeye si gaar ugu dhacayn bal tacumu saalixa wadaalixa waxay camimaysaa qofka saalixa ah oon asagu fidnadaa shuqulka ku lahayn iyo qofka faasidka ah ama mufsidiinta waxaa samaynaya ayay ku wada dhacaysaa fi dunyaa waaye laakiin aakhire ilaahay dadku waxba isugu dari maayo taasaa ilahay maxaa daarulbaqaa aakhiro waaye aan rabnaa inaan maaragtay qur-aanka ilaahay aan ku kor yeelno si ilaahay annagana kor noogu dhigo intii tabarteenna aan wax qabanno waxaa weeye meeshaanu hadda waxaa ka diyaarsan qadar adugu maaragtay haddii waa la jiifanaa la yidhaahdo aan qiyaasi karno ilaa 400 yaa maaragtay qiyaas saas hadda noo joogto waxaan hiigsanaynaa marka ardaygu markuu farbarto qur-aanka meel fiican maro hadduu arday meeshaan iska joogaya nishaad badan in la siiyo oo waxyaabihii maadiga ahay oo maaragtay adduunka lagu dhaqaayana waa la baraa macallimiinaa loo keenaya madrasada marka qur-aanka markuu xifdiya waxaan jecelnaa waxuu ka bixi doonaa dugsi hoose dhexe oo ka bixi doonaa dugsi hoose dhexe intuusan ka bixin insha Allah haddaan noolnahay ilaahayna uu sahlo waxaan niyadeennu taan idiin sheegaynaa ilaahay yaa ajasha ku shuqul leh waxay dhahaan culummadu lowla alamalu maa qarasa qaarisunay dhahaan haddaan wax la yadijiisada jiri lahayn nin geed ma talaali lahayn hadda geedaha meesha ayagoo yarara ku talaalnaa jira haddana waa weynadoo calaa karta wax ka soo dhow yihiinoo simaaru ka soo dhowdaho la quruxsanaayo iyo geedo badanoo la harsanaayo dhoobayda haddaa tata beeraha ku yaalla dadaa maaragtay tallaalo maalintay tallaalayeen dee waxba kama cunayn haddana waa ta simaartii wax walba laga keenaayo maa qarasa qaarisun waay marka insha allahu tacaala intaas hadday dhammaato madrasada dugsiga sare u gudbaya ardagu ilaahay hadduu yidhaahdo intaysan dhammaysan waxaan rajaynaynaa baloogaan ad u jeediin oo wax badan ka bannaan yihiin jaamacaddii islaamka oo maaragtay wax walbana ah islaamka markaan leenahay islaamku wax walba inuu bartaa loo baahan yahay wixii dadku barta annaguna waa baranaynaa islaamku waxaa weeye annaga ziyaado ilaahayna siiyo waaye macnaha hadda gaal qur-aan bara maayo moogta kitaabada cilmiga akhrisa maayo diinta islaamka ma baraayo wax yaroo adduunyaha ay ayagu ku mashquulaan intaasay iska adkeeyaan intaan annagu kitaabada iyo alifayna culummadeenna wax diinta ku dadaalayeen waxa kutub yaala waad aragteen wax yararay sameeyeen adduunyay ugaga dhammaahaysaa waxba ku tari mayso intiis waaye maxaa yeele hadda gaalada ilaahay markuu ka warramaya falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allaahu liyucadibahum fi lxayaati addunya watasaqa anfusuhum wahum kaafiruuna ilaahay rasuulkiisa oo dhahay nabi rasuulka soo la khidaabaya ummaddiisa waxba yaysan ku cajab gelin maalka ay leeyihiin awlaadda ay leeyihiin ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo maalka iyo awlaadda hadda waxaa la soo sheegaa soo arateen gaaladii maalkina waa ku dhibanta awlaaddii waa ku dhibanta waxba kuma dheefaan waxba ilaan diin lama barine ma ogta mar haddaa qofkii diin la barin waxba lagu dheefi maayo maxaa yeele dadka xuquuqdiisa ma yaqaanaba marka meeshaan waxay u furan tahay qof kastoo soomaaliya qof oo maaragtay mabda' gaara dad le uma fura soomaali dhammaanteeda waa muslin annagu saa ictiqaadsanna soomaaliya oo dhan ayaan ku dadaalaynaa cid xigtoo gooni u xigta ma jirto wax gooniya ma ahan qur-aanka ilaahayaa lagu baranayaa qur-aankana ilaahaaba xifdiye moogtahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun axmed raas maxamed faarax shabakadda raas midiya magaalada muqdisho.